cabdulqaadir isaaq qaarkiin aad ayaad u garanaysaan sababtoo ah laga soo bilaabo hr ila iyo hadda waxa uu caawiyey islamarkaana uu caawiyaa caruur yaryar oo wadankan viland ku nool kuwaasi oo waxbarashada marka ay yaraayeen aad ugu adkayd waxauuna ka caawiyey waxbarashada iyo in maskaxda uu u dejiyey xilli ay aad ugu baahnaayeen qaarkood hadda nolosha guul ayey ka gaareen cabduqadir isaq ooaaqoonyaa waxa uu madax ka yahay urur loosoo gaabiyo mobe kaas oo u adeega waalidiinta uu aadka walwelka uga hayo barbaarinta caruurta waxa uu caawiyey waalidiin badan oo laga qaatay caruurta kana qeyb qaatay in loo soo celiyo caruurtooda cabdulqaadir oo hadda ah musharax xildhibaan utaagan golaha degaanka magaalada caasimada ah ee helsinki ee wadanka vilan waxa uu u sharaxan yahay xisbiga cagaarka ah ee ka shaqeeya sinaanta cabduqaadir mar aan joogay xafiiskiisa ayaan weydiiyey qorshihiisa sanadkan labada kun iyo ko iyo labaatanka maxaa la dhahaa anigo ah cabdulqaadir isaaq maxamed waxaan u sharaaxanahay sanadkan golaha deegaanka helsinki doorashadan waxay dhici doontaa bisha abriil ama dadkasa u yaqaanaan bisha afraad horey dadkeyga dadaalkooda ayaan waday waxna usoo qabtay waa lay wada yaqaanaa haddana waxaan jeclaha inaa howshii hore kasii wado xisbigan usharaxanahana waa xisbiga cagaaran luqada finisha lagu dhahor sidoo kale cabduqaadir isaaq gudoomiyaha ururka mobe ahna musharaxa golaha deegaanka magaalada helsinki ayaan weydiiyey waxa uu u doortay xisbigan uu hadda musharaxa u yahay xisbigan hada iguma horeysoans hadda kahorna usharaxnaa waaanawaxaana xisbigan u doortay waxay tahay waa xisbiga ajanabiga xuquuqdooda sharciga hadii la dhaho aga hadii la dhaho waxbarashada xaga hadii la dhaho maxaa la dhahaa degenaashaha ku dadaala una dooda una arimahoodana maxaa ladhahaa mabdaoodana uo ku jiro sinaan iyo cadaalad inuu qof walba wadankan kunool helo sida aan horeydii kuugu sheegay cabduqaadir isaaq waxa uu caawiyay waalidiin u baahnaa in la caawiyo iyo caruur waxauna kamid ahaa macalimiintii ugu horeysay ee soomaali ah ee wadankan viland ka furay xanaanada caruurta soono garab istaagay waalidiin badan oo caruurtooda ku adkaatay korinta iyo barbaarinta waxbarashada cali maxamed roblo oo ka mid ahaa ardayda macalin cabduqaadir isaaq oo hadda musharax ah ayaan isaga weydiiyey xasuustiisa iyo macalinkiisa waxaan ka bartay baaadii kun iyo anti ano shan iyo toban jir ah wuxuu iga caawiyay dhanka oiskoolka aad ila dadaalay horta hore maali cabduqaadir meeshaan iska baranay ilaa hadeer taana waa isnaqaanaa oo waxaa kasoo wareegta muddo hada adiga sanyotoban sanaa waxa waaya nin dadkiisa aaee haliyaradiisa aad u jecel dhanka dhallinyarada aad ugu dadaalo macal cabdiqadir sidaa lagu yaqaano waxaway wxuu sharxan yahay xisbiga layiraahdo vihrayad xisbiga vihrayad kana dadka yaqaano wiyaqaanaan waxawaye xisbi u taagan ajaanibta m dqadir wa qof aada hibrad u leh dhanka oo arimahan bulshada xilsinki iyo soomaalida iyo faamilada in waxaway aad ula soo shaqeeyay wuxuula shaqeeyaa faamilada dhanka caruurta iyo skoolada aa la shaqeeya wxuu la shaeeya dhalinyarada oooo wadankan dhibaatada ku haysto mafaate danka oo balwadda iyo waxyaabahaas dhibaatada ka haysto marka cabdiqadir waxawaya nin aada io aada bulshadoodn u dadaalayo insha allah hadaana dooranno aan gelino mataqaanaa meesha maadhaha golaha degaanka waxaa aaminsanahay in uu mataqaanaa waxqabad badan iyo soomaaliden inuu anagka wax faa-iide badan nogu keeni karo marka insha allah waxaan leeyahay ininkana taageeradn siiya anaga taeradengu haystaay sidoo kale waxaan isagana fursad u helay in aan la kulmo wardi bacaad oo laftirkiisa kamid ahaa caruurta uu wax soo baray soona caawiyay ustaad cabduqaadir cisaaq ayaa inooga sheekeynaya yaraantiisa ma amdulah wsalaatu wsalaam calaa rasuulilah anigo awardi bacaad amed nur somdaaswxaan alkan rab inaan idinkasoo ego معlن cbdqادr q oo u taagn oo ushrxan golaha deganka hlسink isا اah taaى in loo codeyo lakinse inta aan loo codeyn kahor waxaa loo bahan yahaye qofka sababtii loogu codeyn lahaa iyo waxqabdkiisa io o wtaa o ao r o يir a marka بd qofkii oaa nin raga oo macallin soomaaliyeed ah oo dee dhalinyarada soomaalida ilaa de lastentaha ilaa te lste dalinyarada soo tarbiyeyey anagu markaan l ku jirnay ciyeel cadaana nagu wada hareereysnayaan isaga ayaa wuxuu noo ahaa dee indhahan ku baxsanay oo qof wuxuu ahaa aan ku carari jirnay ama xataa weliba markaan ka carareyn wunasoo jiidin jiray oo wuxuu noo sheegi jiray sida wa lagu qabsado sida cilmi nafsiyan maskaxda qofka sida loo dejiyo waxaan ognahay dhalinyarad badan oo soomaali ah dee reerahoodu iyagoo dee korka ka dhisan hoosta in laga baaba'san yahy uusan waalidkii ilmihii ogeyn oo uu ilmihii waalidkii ka cabsanahayo marka macnecabdqaadir wuxuu ahaa qofka intuu dee noo yimaado nala hadlo noo sheekeeyo maskaxda noo dejiyo madaxa noo salaaxo arimaha si siday u yihiin ma ahane si kale noo tusa يعني ستريس كا ديبرشن كا يو نغا يري جري برك مع عبد القادر خبر إيه إيه دي سو يو حرفي سو وي بلانته وقف وح يقين اه واقف هادنا علم نفسيا سفي عن اس يقانه والدين تسو ما هذا بدنا المها مركو دي بالود اما وحكو دعو اما ولا يسي اما ولا عاي اما دي ولا غبوغي لكن سمع عليهم بوليس بونس هو دويس انجري مركو ان شاء الله تعالى قف بوليس سو جوغي ان شاء الله تعالى سو جوغي دونا

musharaxa golaha deegaanka magaalada caasimada ah ee helsinki cabduqadir isaaq ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xafiiskiisa uu u furan yahay dhammaan waalidiinta welwelka ka qaba waxbarashada caruurta ama barbaarintooda waxauuna sheegay inuu garab istaagi doono mar waliba dhowaan waxa nagu soo food leh doorashada golaha deegaanka wadanka vila waxaana u taagan musharaxiin badan oo soomaali ah oo u tartamaya golaha degaanka kuwaasi oo ku tartamaya waxqabad iyo aqoon halka ay jiraan kuwa badan oo hore loo doortay aan waxba u qaban dadka soomaaliyeed ee rer viiland